gudoona dardaaranka iyo waanadii uu soo jeediyey gudoomiyaha go'aha wakiiladu hadal wanaagsan oo waayeelnimo ah iguna intii la faray fareen iyo waa qaatay qaranka wixii ku wanaagsanoo iyo dhammaan ka shaqaynayaa albaabka iyo talada qofkii i baahan ba waa helayaa. Xisbiyada qarankana waa ixtiraamaynaa horana iminkana hadday walaalayaalo iska dhaaraanu leenahay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta halkan fadhida iyo intay dhegaysanaysa shacabiga soomaaliyeed dibadiya gudaha iyo inta kale af soomaaliga taqaanee codkayga maqlaysa ama maqli doonta dhammaantiinba waxaan idinku bogaadinayaa idinku hambalyeynayaa 18 May oo ah maalintii la soo noqoshada xornimada Soomaaliland. Mar labaad waxaan soo dhoweynayaa wufuudaynuga kala timid dalkeenu jaarkan ahay inu walaalahana nahay oo muujinaya deris wanaagga, nabadda, walaaltinimada, wax wada qabsiga ka muuqda dalka jaarka ah ee aynu wada noolahay geeska Afrika dhammaantood. Wixii dhibaato qaba sidaa Muqdisho mooyaane oo iyagana aynu duceynayno. Anigu maanta uu anigii hadlay caawa hadal dheer geli maayo waa duciya hambalyo. Waxaan doonayaa inaynu aada u hambalyeyno oo aynu ka shallaab sacab iyo muusigba u turno taliyaasha ciidamada qaranka ee maanta soo bandhigay cuduudda adagoo Soomaaliyeedna ka naxay intii Soomaaliland jecelina ay ku faraxday. Ummaddu waa dhammaan ciidamada siiya idinkoo odayaashoodiya idinkana dadaalka iyo nafurida iyo maanta sidaa ummaddiina u tustay in hawshu haysa waa idinku mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, waa idin ducaynaynaa, aad baa mahadsantihiin. Intaa kadib hadalkii maanta aynu iyo inta nolo lahayn gudaha way nooga hadalay 18 May qiimaha ay noo leedahay aan wax yar ka taab oo ah xagga bulshada, aan ahayn xagga siyaasadda. 18 May waxyaalaha ayaab ku tahay waxa weyn xafladdii tan ka horreysay ee 19-kii ahayd 2019-kii waxaa laga xusay 5 qaaradood ee adduunka. Dalka ugu bariyeeya adduunka ceed ugu soo horbaxday New Zealand iyo ka ugu galbeedaysay ee Canadaba waa laga xusay. Waxaa laga xusay 3-4 dal ayaa looga dabaaldegay. 4-10 Afrika ahaaye, 3-10 Asia ahaaye, iyo North America oo 2 ah, iyo New Zealand, iyo Australia, iyo mid kale. Waxa ay muujinaysaa kartida iyo adkaysiga dadka Soomaaliland iyo halka ay ka taagan tahay qaranimada daljacaylkooda ayay dal walba iyada oo aan la ictiraafsanayn iyaga oo jaaliyada oo laga yaabo inay badankoodu qaxooti yihiin iyagoo laga yaabo inay dhaqaalaha badan hurin ayay waqtiga iyo dhaqaalahooda iyo fikirkoodaba u hureen meel waloy adduunka joogaanba oo ay ku xuseen qaranimada Soomaaliland. Taasina waxayna tusaysaa daljacaylkii iyo dhafuridii aabayaashood iyo awooshaad u soo furiyeen si qaranka loo dhiso noqdo mid xoro oo madax bannaan oo talagiisa leh. Waxaan rajeynayaa maantana intii in ka badan in looga dabaaldegi doono. Waxaa taa ka sii dheer maalinta ay soo dhowdahay 18 May bisha lacagta ku baxdaa waxaan isleeyahay malaayiin lacagta Maraykanka gaadhaysa. Qol waxaad eegtaa qof walow Soomaaliland meeluu joogaba oo ka gaari karaayo inuu waayo mooyaane wuxuu ku dadaalayaa inuu iibsado calanka Soomaaliland oo gacantiisa ku qaado. Wuxuu ku dadaalayaa gurigiisa, gaarigiisa iyo bacimsargiisa inuu calanka Soomaaliland suro, isagaana iibsanaya, isagaana dooranaya. Halkaa waxaa ka furma dhaqdhaqaaq suuq oo xoolo badan dalka dhexdiisa ay lacagtaasi ku wareegto. Waxaa intaa dheer oo aad iyo aad
سوق حامية وجهلا شركة ده واحد طابعة أو بوراركا يا استيكرسكا يا على ملها آد يا آد ويبسدا واحد كدرتا خد الله أنت لقى كريسان أيو يا أنت اللي يسقى عسوب أيو مجا رن ماذا مالت سومالنا واحد كدرتا جادك لك كريسان أيو واحد نفته الأهورة أو أم بيش أصي حني أنت كور رئيسة كوحها فنارين تا يا أبو ندى أبوانكي أو هل بالو والبا هاس الصب أو قيرالة أو تاريخة أو ضيع بتصور سوينيا أو لقيا ما إلى أنو ويك نسى حن أما شن عشاء أما تضوع عشاء والله رفته وحكوا حكا كيبوز جو سبيري كتمايا كوا قاضيا أنت يسود داريان بالوقت جا يا عفمات كا يا وقت أخرى لي غير قياس وحين تادر مقالوين كسومالا دائر تجوغتا تضبات كودن بيا مساحا هاو دار إليين ماي قبصان وحي كسو تشيدين هبير يمالين وإتاور دين ولغايا وقار إلي كو قدا سيقار كو عشر سيقار إن أي موتيان دار شعير كودة يسا يقود ياريهين دار كودة دافع إيسا مركا إنتا سو هاولود يسوك يو وحي موتينيسا داد كسومالي لان دار شعير كودة إيه هل كيكتا كنتهي كوايلك سومااليلاند aad iyo aad inta ka soo qayb gashay ee dadaalka sameeyay ee daafaha adduunka joogta ee gobolada jooga ee deegaamada jooga inta waxa dheer culimada oo la daba joogta ducadii inkastoo bariyaha aan qolay dikri jirtay qaadiriyada ahayd inkastoo bariyaha yar yihiin haddana culimada oo mahadnaq ayna masaajidada ka soo duceeyaan intaas waa qiimaha qarankeenu u muujiyay maalinta 18-ka May waxa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan intii na soo hambalyeysay iyo inta noo timid waxay noo gudoonaa dardaarankii iyo waanadii uu soo jeediyay gudoomiyaha go'aanka wakiiladu hadal wanaagsan oo waayeliba ah igoray telefareen fareen iyo waa qaatay qaranku wuxuu ku wanaagsanow in dhammaan shaqeynaya albaabka iyo talada qofkii i baahan ba waa helaya xisbiyada qarankana waa ixtiraamaynaa iminkana hadday walaalayaalaska naaraan leedahay waa soo dhaweynaynaa wax kasta wax lagu wanaajinayo taana intaasaan ka yidhi waxaan kusoo gabagabaynayaa soomaaliland shacbigeedu meelay joogaanba intii aan maanta yidhi qaran jacayl shaqo horumar inagu kala ammaan helo oo isku duubnaana caalamka inuu wax la qabsano oo de abka dhowey caalamku kala dhow yahay kuwa arkayna ay cid walba inooga dhow yihiin aynu aada wax u wada qabsano oo xuduuduhu ma aha diyaarad dadka u dhexeeya iyadoo xuduudu la kala yahay oo dowladu la kala yahay oo sharciya la kala leeyahay haddana waanu ku qasbanahay inaynu dhaqaale iyo nabad iyo dhaqan iyo bulsho iyo caafimaad intaba wadaagno oo intaba iska kan xidhan yihiin waana nolosheenu halkay ka bilaabayso inay dalalka jaarka gacanta isqabsadaan oo ay kuwa ku xigaana gacanta isay qabsadaan taasu baa lagu horumari karaa aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya inta kasoo qayb gashay iyo intana dhegaysanaysa iyo intana dibadaha nagala qayb gashaba soomaaliland ha noolaato ha jirto ha u waarto sanadkaasi sanadkiisana barwaaqaan ku gaadhno wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh